waxaa farxad weyn noo ah inaan soo qayb galo furitaanka imtixaanka gelitaanka jaamacadda ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la marayaa sanadkii tobanaad markii dib loo furay jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo muddo ka maqnayd hawada kadib dagaaladii sokeeye. waxaana ay maanta jaamacadda marti gelinaysaa tirada ugu badan ee hal mar u fadhiisata imtixaanka gelitaanka jaamacadda. Maanta tirada fadhiisanaysa imtixaanaadka sida warbixinta laynoogu soo gudbiyey waa 3,924 arday oo 2,190 ka mida ay yihiin wiilal, 1,734 ay yihiin gabdho ay yihiin. iyagoo kala geli doona xarumaha jaamacadda ee ku yaalla gobolka Banaadir iyo xarumaha jaamacadda ee ku yaalla Galmudug iyo Puntland. Runtii jaamacadda ummadda Soomaaliyeed sida magaceeda uu yahay, taariikhdeeda ay tahay, iyo muddadii ay soo shaqaysay ee dalka Soomaaliya laga bilaabo 1970-kii iyo wixii kasii horreeyay ay u soo saartay kaadirka dalka Soomaaliyeed hogaaminayay ayay haddana 10 sano ee lasoo dhaafay hawshaasi u istaagtay. Waa meel fursadaheedu loo siman yahay, ardaydu ay kusoo galaan imtixaan oo ay imtixaanka maanta ay u joogaan, ardayda imtixaanka ku guulaysatana ay geli doonaan waxbarashada ay geli doonaan, waxbarashadaas oo ka bilaabato sanadka asaasiga. Sanadkan jaamacaddu sida qorshayaasheeda aan kala socdo waxa ay xoog badan sii saaraysaa in la xoojiyo barashada luqadaha, la xoojiyo, lagu soo kordhiyo macalimiin cusub iyo qalab si sanadkaas asaasiga ah diyaargarow xoogan loogu sameeyo. Sidoo kaleeto jaamacaddu marka laga reebo adeega yar ee ardayda laga qaado oo ama adeega barnaamijka luqadaha ama adeegyada yaryar marka laga qaado, barnaamijka waxbarashada heerka jaamacadeed ee koowaad ee jaamacaddu waa bilaash, lacagtiisana waxaa bixisa dowladda federaalka ah, waana qayb ka mid a canshuurta ay bixiyeen dadweynaha Soomaaliyeed. waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda ka guud ahaan ee jaamacadda dhigata ee hadda ku jirta iyo kuwa haddaba soo gelaya sanad dugsiyeed cusub oo guul iyo horumar leh. waxaan u rajaynayaa ardayda imtixaanka gashay iyo waalidiintoodba inay guulaystaan fursadaas weyn ee ay helaan inay uga faa'iidaystaan siday u dhisi lahaayeen mustaqbalkooda. tacliinta jaamacadeed waa tacliin caalami ah oo la rabo qofka inay ka gudbiso heerka maxalli oo ay u gudbiso heer caalami. marka in heerkaas caalami ay galayaan inay ku tashadaan, dadaal badan in looga baahan yahay ardaydii waalidiintooda inay ku tashadaan. waxaana leeyahay hambalyo intay u suuragashay inay imtixaanka u fadhiistaan iyo inta imtixaanka ku guulaysan doonto. waxaad sidoo kale ta hambalyo u dirayaa macalimiinta, hormuudyada, maamulada iyo hoggaanka jaamacadda ummadda Soomaaliyeed oo xil weyn iska saaray in lasoo gaaro meeshan maanta lasoo gaaray sanad guuro wacan. aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.